wararka xoogaha sirdoonka ee naga soo gaaraya magaalada hargeysaee caasimadda soomaalilan ayaa sheegaya in ilaa saaka uu gadood uu ka socday ciidamada sirdoonka ee somalilan kuwaasoo ka cabanaya afar qodob siday xaqiijiyeen ila ku dhow dhow sirdoonka somalilan haddaba maxay yihiin afarta qodob ay ka cabanayaan saraakiisha gadood ka sameeyey maanta ee ka sameeyey xarunta sirdoonka ee magaalada hargeysae caasimadda soomaalilan afartaasi qodob ee ay ka gadoodeen ayaynu barnaamijkana maanta aynu ku qaadaadhigi doonna iyo saraakiil sirdoon oo uu xidhay wiilka uu dhalay madaxweyne muuse biixi cabdi dhinaca kale maxamed kaahin ayaa loo diiday albaabkana laga furi waayey inuu gudaha u galo xarunta sirdoonka ee somaalilan qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu barnaamijkana maanta aynu ku qaadaadhigi doonna waxaana inoo raaci doonaa cabdimaalig muuse coldoon oo ka hadlay dagaalka ka socda magaalada lascanood ee xarunta gobolka sool isagoo soo qaatay soona daliishaday aayado iyo xadiis qur-aana in somalilan ay dagaalkaasi ay ku tahay baadil iyo in milatariga somaalilan ay dagaal la da da ka dagaalamaan magaalada laascanood qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu barnaamijkana maanta aynu ku qaada dhigi doonaa ha yeeshee daawade muuqaalka sii shaergare ku soo dhawaada barnaamijka xarunta ciidanka sirdoonka ee somalilan ilaa saaka waxaa ka socday gadood ay sameeyeen ciidamada sirdoonka iyo saraakiisha oo ka cabanaya afar qodob sida ay xaqiijiyeen ila ku dhowdhow sirdoonka somalilan afarta qodob ee ka cabanayaan ayaa ah gunooyinkii ay qaadan jireen sirdoonka somalilan ayaa laga joojiyey tan iyo bishii noofembar ee sanadkii lasoo dhaafay ee laba wiil uu dhalay madaxweyne muuse biixi cabdi oo ay sheegeen inuu cadaadis ku hayo samaystayna kooxo u gaara oo ku dhex jira ciidamada sirdoonka ee somaalilan saddex ciidan gaara oo la sameeyey taasoo keenta in ciidamada la kala darajo sarraysiiyey kuwa cusubna darajooyin aanay xaqu lahayn lagu taxay ciidamadaas ayaa hayb ahaan ka soo jeeda qoyska u ka soo jeedo madaxweynaha somaaliland muuse biixi cabdi afar qaar ka mid a oo la xirxidhay xabsiga loo taxaabay xilalkiina laga xayuubiyey oo laga qaaday markii ay diideen ama ro la siiyey aanna la aqoon xalka laga hayo dhinaca kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee somaalilan maxamed kaahin oo u tegey ayay diideen saaka oo ay albaabka ay ka furi waayeen waxayna dalbadeen inay keliya ay la kulmayaan lana hadlayaan madaxweynaha somaalilan muuse biixi cabdi ilaa hadda lama ogo halka xaalku ku dambayn doonto ciidamada milatariga ee sirdoonka ayaa gadood sameeyey waxaa la sheegay in darajooyinka iyo xuquuqaha ay ciidamadu aysan u sinayn weriye ahna samafale cabdimaalig muuse coldoon ayaa waxau ka hadlay dagaalada ay isku hor fadhiyaan ciidamada milatariga somaalilan iyo kuwa dadka deegaanka sac duuleedka magaalada laascaanod ee xarunta gobolka sool cabdimaalik muuse coldoon oo warbixin qoraal o u soo dhigay boggeysa facebook isagoo ka felcelinayay doodii isbuucan baraha bulshada soomaalida haysatay ee ahayd yaa xaq ku dagaalamaya yaase aan xaq ku dagaalamay cabdimaalik muuse coldoon ayaa waxauu yidhi yaa xaq ku dagaalamaya yaa jihaad ku jira yaa shahiida ayuu ciwaan uga wa dhigay warbixinta qoraalka wa uu soo dhigay baggaysa facebook cabdimaalik muuse coddoon waxa uu yidhi qof ka la dilo isaga oo difaacaya xoolihiisa waa -difaa wa shahiid ka la dilo isaga oo difaacaya naftiisa waa shahiid ka la dilo isaga oo difaacaya diintiisa waa shahiid ka la dilo isaga difaacaya ehelkiisa dumarkiisa sida xaasaskiisa iyo xigtadiisa dumarkaa waa shahiid ka difaacaya deegaankiisa waa shahiid isagoo soo qaatay axaadiiso fara badan waxauu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa laga weydiiyey dadka qofba wax u dagaalamo sida ka u dagaalamaa si loo yidhaahdo waa geesi dhiiran iyo ka u dagaalamo qabyaalad iyo ka u dagaalamo si loo arko keebaa jihaaday oo allaah dartii u dagaalamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi oo uu ku jawaabay ka ku dagaalamay si ay u sarrayso kelmadda allaah laa ilaaha ila allah ayaa allaah dartii u dagaalamay iyo ka difaacaya wax kasta deegaankiisa dadkiisa diintiisa iyo maxastiisa sidaa awgeed waa in qofku kafiirsado jidka uu ku dagaalamayo ka uu yahay ayuu yidhi cabdimaalik muuse coddoon ujeeddooyin kala duwan ayaa loo dagaalamaa hase yeeshee waxaa ka ansax iyo jihaadka ah ay ujeeddadiisu tahay allaah dartii iyo ka difaacaya naftiisa diintiisa maalkiisa deegaankiisa iyo naxariista iyo gardarada lagu soo doontay ayuu yidhi cabdimaalik muuse codoon hadoo daawaday ciidamada militariga ee somaalilan ayaa u muuqataa inuu ula jeeday warbixintan qoraalka isagoo guubaabinayay ciidamada s c ee difaacaya deegaankooda dadkooda iyo weliba caruurtooda weriye ahna samafale cabdimaaliq muuse coldon ayaa ah weriye ahna samafale diinta wax badan ka yaqaan balse aan ka gaban xaqa ilaahay daawade see u aragtay in samafale cabdimaalik muuse coldoon uu warbixintan qoraalkaa oo uu ku dhiiri gelinayo in xaqa ilaahay la raaco oo aan qofna qof dulmiyo u u geysan qofna aanu duullaan ku noqon qof kale gurigiisa biii barkasade <muchas> rabadaan ay nagu soo fooy leedahay bulsho badan oo soomaaliyeed oo la ildarar xanuuno ayaa ka welwalsan maadaama xaalado caafimaad darro ay la noolyihiin bulshada soomaalida sida gaaska macaanta kastaroolka iyo waliba dhikarka iyo xanuuno kale haddaba shirkada afraadig weyn wadankaasi mareykanka ee soo saarta agabka caafimaadka ayaa xaruntii ugu horreysay aad ka heli karto dawooyinka heerbalka waxay kaaga furtay dalkaaga hooyo ee soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya iyadoo ay wakiil ka tahay shirkaddan maanajara sacdiyo xirsi oo degaan waddankaasi maraykanka ahna kana mid ah maanajarada ugu sa sarreeya shirkaddaasi xaruntan waxay ku taallaa inta u dhaxaysa baar hay dhaafin iyo buundada ceelgaabta wuxuuna ku dhowdahay xaruntu xarunta korontada ee beko shirkadda ayaa xaruntaasi kuugu diyaarisay doktar khaas u ah oo ku takhahusay cudurada guud dhakhtarka ayaa ku siinaya dawooyinkaugu dambeeyay ee waddankaasi maraykanka haddaba daawada ma la ildaran tahay xanuunada macaanka gaastariga kastaroolka xanuunada ku dhaca keliyaha sida igfeshanka keliyaha iyo kaadi maraykanka waxaad xaruntaasi aad ka helaysaa oo aan ka marnayn qaybaha xoojinta raganimada qaybta kordhisa ugxanta iyo shahwadda ragg iyo dumarba xaruntaasi waxaa kuugu diyaara dhagtar salaaxudiin axmed siciid oo ah dhakhtarku takhakhusay cudurrada guud waxaa kaloo xaruntaasi aad ka helaysaa dawooyin heerbalka sida daryeelka maqaarka oo aad si maalinla ah u isticmaalayso isagoo aad dakhtarka aad la kulmayso waxaa kuugu diyaara xaruntaasi dawooyinkii haaraha biinayey oo heerbal ah oo dabiica ah oou dhakhtarkuu kuu qori doono markauu la tacaalo xaaladdaada uuna waraysiuu kula yeesho waxaa kaloo a ka helaysaa dawooyinkii finanka madmadowga iyo cascasaanka biiniy waxaan ka madhnayn dawooyinkii qawadka ma karaahsatay timaha oo kaa duula oo kaa daadanaya oo marka aad meedhanayso suuliga aad kaga imanayso ama shanlada soo raacaya waxaa iyana kuu diyaara dawooyinkii ilkaha nooc kasta iyagoo u qaybsan dhowr nooc dawooyinka lafa xanuunka ayaan iyagana meeshaaan ka madhnayn ma la il daran tahay xanuunka qanjirka ragga burusteetka loo yaqaan iyadana dhakhtarka ayaa kaa caawimaya dawadiisa oo mareykan ayaana kuu taala xaruntaasi dowadan dhakhtarka ayaad u baahan tahay inaad la kulanto marka hore ma heli kartid dawadan inaad lla kulanto dhakhtarka si aad u daarsisso xaaladaada una eegto dhammaan hadii aad soo martay xarumo caafimaad fadlan waxaad u baahan tahay inaad la la kulanto dhakhtarka isagoo si hoose ula socon doona hadba xaaladdaada haddaba la kulanka dhakhtarka waa frei si bilaash ah ayaad ula kulmi kartaa isbuucii dhakhtarku wuxuu fadhiistaa shan maalin sagaalka subaxnimo ilaa saddexda galabnimo ayaad heli kartaa dhakhtarka haddaba booqo xaruntaasi ama wac si aad u ballansato dhakhtarka nambarradan shaashada ku qoran waana free kardka iyo la kulanka dhakhtarka aad ku bukimanayso haddaba daawade waxaad u baahan tahay inaad marka hore aad la kulanto dhakhtarka si aad u hesho macluumaad dheeraada oo weliba kaa caawimayo xanuunnada aad la ildaran tahay iyadoo bishii barakaysneed ee ramadaan ay maalmo yari naga xigaan waxaad u baahan tahay inaad hesho dawooyinkan si aad bisha barakaysan e ba. diyara, ee rabadaan aad u wajahdo waxay xaruntaasi aad ka helaysaa wax walba oo halkaasi kuu diyaara balse waxaa ka horraysaa inaad la kulanto dhakhtarkaasi suu eego xaaladaada caafimaad iyo in ina dhaktarro hore ama aad soo martay goobo caafimaad dawooyinna aad qaadato